kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan ku soo qaadi doonana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ra'iisul wasaare Rooble oo safaarad cusub Muqdisho uga furaya dawladda Masar iyo xiisadda madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo cirka isku sii shareertay. Rooble oo wali wada talaabooyinka uu kaga careysiinayo madaxweyne Farmaajo. haddaba halkee ayuu ku dambeyn doonaa khilaafkooda xilli doorasho la galayo? lafta gareen oo weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada si adagna uga hor yimid dhismaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. muxuu ka yiri doorashadii maamulkiisa ka dhacday? gudoomiye Cirro oo war cusub ka soo saaray doorashada aqalka sare iyo fariin culus oo uu diray maamul goboleedyada. maxaa iska bedelay hanaankii doorashadaasi? wararkeena kalena waxaa kamid ah dawladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday taageero ay siiso Soomaaliya kadib kulan dhex maray labada dhinac, iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shaaciyay in uu ku faraxsan yahay wixii ka dhacay Afghanistan iyo xog sir ah oo uu ka bixiyay ujeedkii Mareykanka uu ka lahaa dalkaasi muddadii uu joogay. qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. waana talaado 17 bisha 8 ee Agoosto sanadka 2022. barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. haddaba daawada ka qayb qaadada wadiska dalka idagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheer gareynaya baraha bulshada. mahadsanideen. aynu ku bilowno wararkeena. iyadoo ay jirto xiisad u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa haddana waxa marka ka dambaysa soo ifbaxaya in xiisadaasi ay cirka isku sii shareerayso. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar. wararka laga helayo ujeedka safarkiisa ayaa sheegaya in ay ugu weyn tahay arrimo la xiriira in uu ka sii daro xiisad u dhaxaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo. wararka la helayo ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inta halkaasi uu joogo uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Masar Cabdulfataax al-Siisi isagoo kala hadli doona arrimo xasaasi ah. ujeedka ugu weyn ee kulanka uu la qaadan doono madaxda Masar ayaa lagu sheegay inay tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la galo heshiis ku saabsan in dawladda Masar ay safaarad ka furato magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama hadda safaaradda Masar ee Soomaaliya ay iyadu ku shaqeyso magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. ujeedooyin kala duwan iyo fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyay socdaalka uu ra'iisul wasaare Rooble ku tagay ee dawladda Masar. waxaa la sheegay in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu iska yahay mid sidaasi aan markaasi u xumeyn, isla markaana labada dhinac ay ku qanacsan yihiin. Masar ayaa 30 sano la soo dhaafay waxa ay taakuleysay ardayda Soomaaliyeed iyada oo siin jirtay deeqo waxbarasho oo kala duwan. waxaase si aad loola yaaban yahay sababta xilligan keenaysa in arrimo aad u kooban oo ku saabsan in la xoojiyo xiriirka labada wadan oo dadka qaar ay leeyihiin telefoon ayaa lagu hagaajin karay in ra'iisul wasaare Rooble uu socdaal ku tago halkaasi, waliba socdaalkaas oo dhowr cisho qaadanaya. madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble tan iyo markii khilaafkooda uu soo ifbaxay ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu tagay wadanka Kenya isagoo la kulmay madaxweynaha wadankaas Uhuru Kenyatta kalena hadlay arrimo dhowr. sidoo kale waa safarkiisii kale ee uu ku tagayo dawlado kamid ah dawladaha Afrika gaar ahaan kuwa ugu xoog badan. arrimo fara badan ayaa ku gadaaman safarka ra'iisul wasaare Rooble, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in uu doonayo in ra'iisul wasaare Rooble uu ka xanaajiyo madaxweyne Farmaajo maadaama xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo Ethiopia uu yahay mid wanaagsan. Masar iyo Ethiopia ay yihiin kuwo isku haya biyo xireenka webiga Nile. haddii dawladda Soomaaliya ay la safato Masar waxa ay keenaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkaasi ku waayo saaxiibtinimadii kala dhaxaysay Ethiopia ay bilowdo inay colaadiso dawladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaasina madaxweyne Farmaajo uu meel cidla ku soo istaago. si kastaba khilaafkan ayaa waxa uu yahay mid sii jiitamaya marka ka dambeysana isu soo taraya, iyada oo dadka siyaasadda u dhunduleelana ay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaare Rooble iminka awoodda uu haysto uu si weyn kaga faa'iideysanayo isla markaana uu ku colaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dhinaca kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu magaaladaasi ee Qaahiro kula kulmay wasiirada ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda Masar. ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay xubnihii ay la kulmeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan sidii labada dhinac xiriirkooda loo wanaajin lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa. si kastaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa sida
wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan, warqad TV ayaad naga daawanaysaan. haatanna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo war cusub ka soo saaray dhismaha golaha aqalka sare. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabad u sameeyay sanadkii lagu soo doortay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. ugu horeyn Master Laftagareen ayaa dardaaran u jeediyay 8 senatar ee Koonfur Galbeed ku matalaya aqalka sare, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka guud ee dalka, siiba tan deegaanada maamulkaasi maadaama ay ku matalayaan dowladda dhexe. sidoo kale waxa uu tilmaamay in senatarada la soo doortay ay yihiin kuwo xul ah isla markaana leh aqoon durugsan, sidoo kalena isugu jira dhalinyaro, dad waaweyn iyo waliba sidoo kale gabdho. marka aad fiiriso senatarada sida ay ku soo baxeen, sida loo soo xushay, sida ay hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo si weyn u ammaanayay qaabkii uu ku soo xulay senataradiisa. geesta kale Laftagareen ayaa waxa uu dhaliilay qaabka markii hore loo dhisay golaha aqalka sare, waxa uu shaaciyay in loo maray nidaam qaldan, waliba si degdeg ah oo aan ka fiirsi lahayn lagu dhisay golahaasi sida uu sheegay Laftagareen. madaxweyne Lafta ayaa xusay inay ahayd in 3 qorshe lagu cabiro, balse midood laguma guuleysan, ayuu yiri Laftagareen. dhismaha aqalka sare waxaa loo maray si degdeg ah oo aan laga fiirsan. marka aad fiiriso aqalka sare waxa uu ka kooban yahay 54 senatar, waxa uu ahaa in 3 qorshe lagu cabiro, balse midood laguma salayn. waxaa lagu cabiray 18 gobol ee Soomaaliya in gool waliba uu helo 3 senatar, iyo tan labaad oo ah nidaamka aqalka shacabka oo awood qaybsiga 4.5 iyo dowlad goboleedyada oo aan la simin, balse laguma salayn 3daas talaabo, ayuu hadalkiisa ku sii daray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. hadalkan ka soo yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu imaanayaa iyadoo dhaliilo xoogan ay ka yimaadeen doorashooyinka golaha aqalka sare, kuwaasi oo ka dhacay magaalooyinka qaar sida Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garowe. waxaana sidoo kale la filayaa in magaalooyinka kale ee harsan ay doorashooyinka ka dhacaan sida Muqdisho iyo waliba sidoo kale Jowhar, kasta oo lagu saleeyay doorashadii aqalka sare ay qabteen maamul goboleedyada inay ahayd mid markaasi si aad ah loogu boobay kuraasta qaar, isla markaana sidii la rabo ay ka yeesheen maamul goboleedyada ee madaxdooda. waxaana arinkaasi walaac badan ka qaba murashaxiinta Soomaaliyeed. waa hagaag intaanan wararkaas ka bixin baaq ayaa waxaa loo diray maamul goboleedyada dalka, iyadoo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaalna arintaasi uu ka hadlay. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale ee aan weli soo dhameystirin doorashada xubnaha aqalka sare in ay xil weyn iska saaraan kasoo dhalaalida ballamihii iyo heshiisyadii ay saxiixeen si shacabka Soomaaliyeed u helaan dowlad sharci ku dhisan, isla markaana matasha doonitaanka shacabkeeda. guddiga waxa uu cod dheer ugu baaqayaa maamul goboleedyada dhammaan in ay xil iska saaraan fulinta heshiisyadii horey loo gaaray oo runtii ah is-afgarad sahlaya in aan si nabdoon ku gaarno nidaam sharci ku dhisan, ayuu yiri gudoomiyahaas guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro. guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyay natiijada doorashada aqalka sare ee 15 Agoosto ka dhacday caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu soo doortay 3 xubnood oo Koonfur Galbeed ka dhimanaa, iyadoo Koonfur Galbeed ay soo dhameystirtay 8 xubnood. guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu mahad celiyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay u soo dhameystireen xubnihii laga rabay. warbixinta guddiga ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii labaad ee soo dhameystira doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. qaybaha dambe ee wararka ayaynu isla soo gaarnay. dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in ay taageero u muujin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. safiirka Soomaaliya ee markaasi Kenya fadhiya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Sacuudiga ee u fadhiya sidoo kale Kenya. waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo waliba sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa laga soo xigtay in ay markaasi quudareynayso in ay si weyn u taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. dowladda Sacuudiga ayaa kal hore oo waliba kala duwan
waxa ay ka jaratay Soomaaliya dhaqaalo ay ku taakulayn jirtay iyada oo sababahana ku sheegtay in khilaaf siyaasi ah uu ka jiro Soomaaliya. markii ugu dambeysay waxa ay ka jaratay Soomaaliya kaalmo ay siin jirtay oo dhammeyd ilaa iyo $5 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku sabaysay in weli dalka xaalad adag oo kala guur ah uu ku jiro, balse iminka waxa ay shaacisay in ay xoojin doonto xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa difaacay ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan, isagoo sheegay in uu weli ku adkeysanayo siyaasaddaas ayna tahay xilligii ay ka tegi lahaayeen dalkaas 20 sano oo dagaal ah kadib. Joe Biden ayaa waxa uu markaasi hadalkiisu u muuqday mid ku faraxsan wixii ka dhacay dalkaasi Afghanistan. waxa uu sheegay in uu si qoto dheer uga murugooday sida xaaladdu isu bedeshay, wuxuuna ballan qaaday inuu difaaci doono xuquuqda haweenka Afghanistan oo hadda wajahaya soo laabashada xukunka Taliban. hase yeeshee waxa uu si aan gambasho lahayn ugu adkaystay inuusan ka qoomameyneynin soo saarista ciidamada Mareykanka, inkasta oo si aad ah loogu dhaleeceeyay qaskii ka dhacay halkaas maalmihii la soo dhaafay. madaxweynaha Mareykanka ayaa qirtay in dowladda Afghanistan u burburtay si degdeg badan sidii uu filayay, wuxuuna soo jeediyay inaysan lahayn rabitaan ay kaga hortagaan Taliban. waxa uu sheegay in dowladda Afghanistan ciidamadeedu aysan badooneynin inay dagaalamaan. Biden ayaa ugu dambeyntii digniin culus u jeediyay Taliban in aysan arbushin ama aysan halis galin daadgureynta kumanaanka qof ee isugu jira diblomaasiyiinta Mareykanka iyo tarjumaanadooda reer Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kabul. dhinaca kale kooxda Taliban ayaa waxay sheegtay inay cafis u fidisay dhammaan saraakiishii la shaqeynaysay ee Afghanistan. waxay sidoo kale haweenka ka dalbatay inay kusoo biiraan maamulkooda. qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeeni tan iyo warkaan war lamid ah. intaanu dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.